casharkan waxaan ku baranaynaa waa maxay penetration testing. Penetration testing waa iyadoo la isticmaalay tooliska ay dadka attackeriska ah ama hackeriska ah ay isticmaalayaan si ay u hagareeyaan network company-ga. Marka anagu waxaan isticmaalaynaaba waxay tahay isla tooliskii, kadib ayaan waxaan sameynaynaa inaan isla hacking-kii ay sameynayeen iyo method-kii ay isticmaalayeen aan isticmaalno si aan uga hortagno. Marka haddaad adiga aad inta samayso method-kii oo network-gaaga aad aragto in duleelkaas laga soo geli karo, duleelkii waa daare, marka ma la soo geli karo duleelkii. So dadka sameeya waxaa loo yaqaanaa marka penetration tester, ama waxaa loo yaqaanaa ethical hacker ama white hat hacker ama security professional. Marka qofkaasu waa adiga iyo anigoo kale, dad bartay waaye security-ga, dad network-ga aad iyo aad ugu soo dhex jiray waqti badan waaye, oo yaqaana sida attack-gan loo sameeyo. Marka attack-gaanu maaha real attack, waa simulated attack waaye, waa attack simulation lagu sameeyey. Marka luqadda afka Soomaaliga kelmad waa isku dayay inaan sharaxo, laakiin simulation haddartan waa mala awaalay noqon kartaa, wax oo aadan taaba karinin waay. Marka waa wixii la isku dayay waa in attack-gii la sameeyo. Penetration testing-ku marka waxay leeyihiin techniques ay isticmaalaan dadka hackers-kaanuna exactly technique-kan ay isticmaalaan. Midda koowaad waxay tahay reconnaissance. Reconnaissance-ka marka waa iyadoo network-ga sniffing lagu sameeyo oo markaas la tijaabiyey inta alla intii IP address oo network-ga jirtay. Marka reconnaissance-ka wuxuu kala yahay passive reconnaissance iyo active reconnaissance. Active reconnaissance-ka waa markii really IP address scanning la sameeyo. Passive-kuna waa markii aanan la sameynin direct interaction lala sameynin network-ga oo korka laga ogaanayo kaliya. Initial exploitation marka waa markii la bilaabo reconnaissance-ka markuu dhamaado kadib, ayaa waxaa la sameynayaa in network-gii access loo yeesho. Access markii loo yeesho lagu guuleysto, ayaa waxaa la sameynayaa waa privilege escalation. Sababtoo ah markii network-ga access loo yeesho, looma yeelanayo administrative privilege automatically. Marka waxaa loo yeelanayaa dhici karta in basic user ay tahay, then kadib escalation ayaa la sameynayaa, kor ayaa privilege-kii loo wadayaa oo waxaa la isku dayaa ilaa iyo administrator in la noqdo. Waxaa kaloo jira oo methods-ka techniques-ka kamid ah waa pivoting. Pivoting marka waxaa laga wadaa hal central computer ama host ayaa la gelayaa. Computer-kaas markii foothold lagu yeesho la galo, oo virus-ku ama backdoor-ka whatever ay tahay markii la galo, ayaa waxaa la sameynayaa attack in asaga laga qaado, sababtoo asaga la aaminsan yahay. Marka attack-gu asaga ayuu kasii soconayaa, sababtoo waa easy in server inta foothold lagu yeesho kadib serverada kale la sii aado. Marka serverku hadduu yahay server oo kasoo qaado kale, web server oo kale, qasama inaa web serverkaas aad asagii take over ku sameyso. Background-ka adiga aad ka isticmaalay serverkaas, laakiin waxaad la sii hadlay database serverka. Waxaa isku dayay marka waa inaad tagtaa meesha credit card information-ka dhan lagu hayo, sababtoo ah the end of the day dadka attackers-ka waxay sameeyaan baa waxay tahay inay aadaan meesha information-ka iyo customer record-ka lagu hayo. Marka waa pivoting aa la dhahaa marka concept-kaas, oo hal server ayaa la sameynayaa oo central host ama hal host ayaa infect laga dhigayaa, dan kadib asaga attack laga qaadaa oo attack-gu markasta banaanka kama imaanayo, within way. Kadib markii aad u yeelato access oo attack-ga aad qaado oo network-gaas aad si fiican u dhex gasho oo data-da iyo wax alla waxaa rabta aad hesho, ayaa waxaad sameynayaa persistence. Persistence marka waxaa laga wadaa access-kan inaad markasta aad u lahaan kartid computer-kaas. So waxaad sameynaya waxay tahay waa backdoor. Marka maahan qasab maaha inaad markasta markii aad rabtid inaad network-gaas kusoo xirmatid inaad haddana hacking methods-kii oo dhan inaad soo samaysid, waxaa laga baahan inaad backdoor inta samaysato ah anytime aad rabtid aad kusoo xirmi kartid. Marka waxaa jira sida techniques-ku ay u jiraan oo kale, wax la yiraahdo box testing methods. Midka koowaadu waa black box testing. Black box testing-ka waa qofka penetration tester-ka wax uu ku ogyahay network-gaas ma jirto. Marka waxaa la yiri oo kale contract baa lala saxay network-gan, waxaa la yiri security testing lagu sameeyo, laakiin lama siinin wax IP address network-gu intuu ka kooban yahay, inta building oo company-ga uu degan yahay, inta qof uu shaqeeyo, waxba lama siinin. Waa black box testing, waa wax uu ku ogyahay ma jirto baa laga wadaa qofka penetration tester-ka. Waxaa kaloo jira waa grey box testing. Grey box testing-ka waxaa dhici karta in qofka la siiyo IP address ko kale in organizationally inuu xoogahay oo information uu ku ogyahay dhici karta grey box testing-ka, oo markaas oo attack-ga asagoo information haysta ayuu sameynayaa. Marka wuxuu sameynayaa waa xitaa some reconnaissance, lama wada siinayo 100% information, waxaa la siinayaa half of the information. Waxaa jira white box testing. White box testing waa full information, qofkii xataa network-o dhinac uga xiran yahay, dan kadib uu testing-ka sameynayaa. Marka black box testing-ka markii la sameeyo oo ayaan la joogo, ayaa waxaa la sameeyaa white box testing-ka. Sababtoo ah white box testing-ka waxaa sameyn kara dadka kamiriga u shaqeeyo, even network administrator-ka sameyn kara,
white box testing sababtoo ah wuxuu u baahan yahay kaliya inuu run gareeyo vulnerability testing inuu run gareeyo kaliya laakiin ma u baahna inuu company-ga banaanka inta uga baxo qof aan la aqoon oo kale inuu attack sidaas ku sameeyo badanaana dadka sameeya penetration testing ka company-ga ma u shaqeeyaan banaanka ka imaadaan marka banaanka markuu qof ka imaado waxba kama gelin asaga company-ga sida uu shaqeeyo wax emotional feeling ma laha so wuxuu sameynayaa waxa ta shaqadiisa laakiin qofkii hadii uu ka shaqeeyo company-gi waxa dhici karta asaga inuu qalad ka yahay oo asagu uu qarinayo wax so hadii qofku banaanka markii ka yimaado waa company kale ayuu u shaqeeyaa qofkan oo contract lala saxiixday waxaa jira marka tools ay isticmaalaan dadkan penetration testers ka ah hackers kuna isticmaalaan tools kaas waxa way mid kuwa koowaad waa exploitation framework marka waa meesha code-ka deployment laga sameeyo markii reconnaissance la sameeyo oo scanning la sameeyo markii exploitation la sameeyo waa meesha frameworks-ku waa waxa la isticmaalo tools-ka la isticmaalo frameworks-ka ugu caansan wuxuu yahay meta exploit code impact immunity canvas waxaan isticmaali doonaa markaan ethical hacking markaan aan tagno ayaan wax arki doonaa sida exploitation frameworks-ka loo isticmaalo sida meta exploit koo kale waxa kale oo jira data sanitization waa sida datada securely sida loo tirtiro oo storage media looga tirtiro waxa kale oo jira stenography tools oo hore aan usoo isticmaalin sida data loo qoriyo sidaan loo arkin waxa jira social engineering tools oo isticmaali doono markaan tagno ethical hacking-ka sida social engineering-ka waxa kamida tools kale isticmaalo set toolkit wax la yiraahdo kamida oo qofka aad ku triggeray kartid IP address ama website intoo galo inuu usoo baxo kasoo qaado kale Facebook oo kale dan kadib username-kiisa iyo password-kiisa markuu qoro adiga aad capturing ku sameynaysid waxa kale oo la isticmaali karaa waxa tahay stress testing sababtoo ah waxa la sameyn karaa waxa tahay networking intee la iyo bandwidth oo xamili kara marka waxa soo dhan waxa sameeyay dadka penetration testers ka techniques kan aan sheegayo dhana hadirtaan waa really well techniques ay isticmaalaan dadka hackers ka marka qofka hacker ka marka uu yaqaan technique-an adiguna waa inaad taqaana wax kasta oo yaqaano iyo trick kasta oo sameynayo iyo wax kasta isku dayo inuu isdawmariyo adigana si la isku dawmariyo inaad taqaanid waa sababtoo ah marka isdawmariyo ayaa adiguna ka daba shaqeyn kartaa markaas sababtoo ah waxa sameyn kartaa oo kaliya inaad riskiga minimization ku sameeyso laakiin riskiga meesha kama bixi kartid sababtoo ah qofkii ma control kartido ma dhigi kartid you cannot hack this sababtoo ah hadaa tiraada you cannot hack this I guarantee you in lagu hack gareynayo sababtoo nin aad goor security firm laha oo security wuxuu lahaa company oo encryption ka actually and ku shaqale markaas uu social security America way social security numberkiisu inta ku qoray meesha wuxuu yiri no one can hack me sa waxa la hagaray intaas oo 100 oo jeer oo magaciisa xataa waxa lagu gata baawur just to prove the point marka qofka lama yiraado ma hagaray kirsi qofna lama yiraado sababtoo ah haddii qofkaas waqti ku galiyo wuu ku hagaray kara qofku xataa hadduusan hacking aqoonin waqti wax kasta oo la galiyo waa laga daba tagaa marka qofka lama daba geeyo oo lama yiraado waxaan ma sameyn kartid waxaan waa sameyn kartaa midna lama yiraado especially markii aad tahay qof security professional waxyaalahaas kale waa laga gaabsadaaba